danta guud dimagacad ka garanaysa wax la wada leeyahay waxa wada leh aan dhamaan ba bulshada heer Soomaaliland aan maadaama ay dan guud tahay ilaalinteeda iyo ka warheynteeda iyo mas'uuliyadeedu waxa saaran tahay dawladda aan dawladda dhexe iyo to hoose waa isku dawlad dalku waa hal dawlad weyn aan iyaga ayaa xil ku saaran yahay maadaama saa tahay waa xaraam وأنا wax laga xumaado lama aqbali karo mana dhici karto inay dawladdu danta guud dadka waxay wada leeyihiin mooyaane waxaan la wada lahayn in lagu fangareeyo oo lagu bixiyo ma suurta gal ma aha mana dhacayso mana yeelino mana aqbalayno waana kula xisaabtamaynaayo dawladaha kuwa hoose ka sareba anaga ayaa meesha saarnay cod baan ku saarnay codkayagina waanu haysanaa oo fartaan ku saarnay baan ku bedeli doonaayo wala isu iman doona iyagoo campaign loo socdo oo na baryayo ayaa iman doonta waxaan ku xisaabinaynaa codkayaga waxa weeyaan waanu ku qiimeyn doonaa danta guud ee la boobayo cid kasta oo ay ku lug yeelataa beritoola marka codka la soo doonto waxba naguma laha haddaanu shacabka nahay ganacsatada waxaan leeyahay war wax xaaraan waxay iibsanaysaan hantidiin ku iibsanaysaan war waxa leh dad agoon baa wax ku leh dantan guud masaakiinta wax ku leh kuwa meelay degaan labaa ku leh wadooyinka toban wallaahi waa xaaraan wabilaahi waxaan utalahi waa xaaraan waxba ayaan suuq madow lagu kala iibsanin xoolaad guud danta guud lagu kala iibsanin dawladdana waxaan leenahay ilaahay intaa ka yaabtaan dadka waxooda u ilaaliya waa la isweydiinayaa beri waa la isweydiinayaa oo cod baan ku weydiin doonaa ilaahayna wada weydiinayaa qiyaamaha marka aakhiraad dambaysa dadkan nimankan hantiilayaasha ah ee ganacsada loo yaqaanana waxaan leenahay horey dalkan u boobeen oo maalin walba dhulbo bay ku jiraan waxaan ay iibsanayaanna waa xaaraan oo adduunkana waa lagu xisaabin doonaa oo aakhirina waa lagu xisaabin doonaa ilaahay intaa ka yaabtaan oo ilaahay ka cabsataan oo aakhiradiina u tudhaan waxaa iibsanaysaan ay hantidiina gelinaysaan ka fiirsada baan leenahay وفي أب وابلكيشن عصري أو كا قبطر على ذيغنا المالية سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا ديجيز غاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جو كسوع الكرتيد وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا